Look down now. Sasa la fadhaa dareed. Haa tan ii sheeg. Horta arrinta isbedelay. Haye. Dhagaha maargayto bro ku jira. Ilaa gees iyo gees jira. Arrin waa ogah. Meelin hiri. Haa. Ammaan leh. Ammaan waa ogah. Haa. Haye waa lacila. Aadiga aad maad shiraad jira saraakiish dhan shiraad degdeg ah lan fadhiyo. Haye. Wali wali aqbaar waxa ka baha maarta iyo ku war sugaan. Dadka xaafada malcilna. Haafad haafad maal baawur maarta wasiir ilmo argan wali aq baa horta. Waay waay insha Allah. iga baawraha marahay ma gudu shal wareegi wax soo mar kar malah aad jaadka iska aan qaada martin dhoogaan fur maqlaysa aa tali waa ku maqla ku maqla waan ku sheegaa ku wargelinaa inaad soo deenin qof shaqo soo deen kartid aa soo deenaysa wasiir kooda aye liban aye qiyaasa ciidanka aye qof ka kale ma soo deen kartid hadda waan ku sheegaa qof kale aa soo deen karto wadada u fasaxan waxa jirtay la amarta aya taliya haya taliya gudoomiyil mal soo deey kara gudoomiyil iska daaye wax kalaan ma ku amrin aan ku dhaha aya taliya waa maxan aya taliya haya taliya amarka aje aya dheega hayta hada amarka baahi okay ha la soo hin dhooga furwaan ego saw jidkun waxa way wasiir ee labaan li xamara ee saraakiil bis wal kala maram male سدين ما شاء الله ابو سدين فعلا والله حالتك يا حبس يا ابو انت ما ابو بس يسال حبس هذا هو قصته هاي اسكب بح اسكب بح ولا هوي هوي اسك اي اي لابد ان انا بسال قالك majru dajmo war anaga dirsay war kasa wax war hada ma ila kasay uskaali labadiino war ma yahay tahliino war ku ma fasaale haye dadka xaafada la degi wal kasa caan waad war dad ma ma kormay garne ma han dirti isan ahayteen war anaga arna naga daday war ma han muqrina xaafada degna war xaafada naga daasin eri wax war ugu taan karta anaga xaafada degna maxaa la hadiga war tan aan bidin استنى نقد داي نقد صاد نقد ريال نصاور نقد ريال نقد نقد صاد نقد ريال درر نقد ريال هذا بشكل حافظ دغنا وشك او شك واش قال لي عمر على سي قال لي عمر على سي ور نقد عمر بده نقد ور شمبر ما قود صاد صاد درر درر صاد درر صاد نقد ريال صاد درر ريال درر حافظ دغنا حافظ ور درر سنري ور صاد شمبر ما قود بس ور ادن برتي ور دغنا قود ور ادن هير ما سكاير ور ريال war daran wariya darar darar wariya saad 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 wariya war jaajiba may dadkan fasaadaan may ka arne baawr marti wasiir iyo marti xilmaale marko israakiya marko ran jidku ruwan hayde war maxaa dhacay bismillaah war mahajir maxaa dhacay ya tejeedi maxaa ani gudoomiyaha degmadeena ahay way taqaaniin meesh waa degmadeedii maxaa ahaay markaa gudoomiyarti dhageysay meelo amni ah bay hort wal amni la ranger gudoomi ma meelo qofow wasiir ngaay helwaan saraakiilan ma gudub kor wadadan markaa meesh waa degmadeedii haye maxaa idin ku dhacay warse amar sare habay wasiir helwaan saraakiil bas wadadan amar koran ariga madaxtooyada dhan hada anaga degmadeena tahay oo ogtiin oo hadane taas amar kale habtay eedid madaxtooyada dhan qof wasiir ahayn qof xilmaan ahayn qof saraakiil ahayn ma gudub kor amarkaas habay adoo hada muruqa shaqo ka jirnaada shaqo qaran ka jirna amni sugahayn doodni galido baarka noqoy wax la yaab la way marka waxa markan la sugaa dal baabta noqon wax macquula wax macquula wax macquula hada qofsiida wali wali saala qofsi adan baabka noqon day day soo soo baabka noqon amarka qaaday baabka noqon ina gudoomiyada degmada ah aye meesh degmadeeda tahay hadana aye wax dhan idinku og aye hadana amra soo baxay iyo sare aad way ku hukumeen noqon baabta qor marka waniga way aniga gudoomiyada salaabaliyo gudoomiyada lijintan airline wadada aan qanagoy kufr habat kufr
عندك تاكاونا وانا قدبا ابغى واحد لا دول ساس ولا انا نمبر تاكا مركز تبع نمبر بنسي لا ورا تغني ورا دي ولا تغني ني قولي ستا لا ورا اله يديلك ورا اله يديلك دهاي اكو بدات ورا اكو بدات ميل بنسي حب قولي لا ورا لا تغني ورا لو تاسا كوريغي انو ما كوريغي وكو ابو قلقاس الكاس تاكا هكا مرسينا ودانيا وست كلا لا برانيو حقا ها ها تم هم انت سامر ساوسو رينا ها اي حافدين الى هلكنا مركو قلنا اوكي.